iyadoo dadka inta badan ka faallooda arrimaha saadaasha hawadu ay sheegeen in dabaylo duufaano wata ay ku soo wajahan yihiin xeebaha Puntland. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda masiibooyinka Cabdillaahi Xaashi Cayro, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: ilaaha su'aadeer waxa weeye waxay ka bilaabanayaan badweynta Hindiya, waxaynu u gudbeen hadheer maanta aynu joogno badweynta Carbeed ama Arabian Sea-ga dhulka loo yaqaano Cumaan ka soo laaban. Waxay marayaan oo kasii gudbayaan una tallaabayaan badda cas. Intay badweynta Hindiya raasiga ka wareegaan Ras Casayf meesha la yidhaahdo, oo ah meesha dhulka Soomaalida la yidhaahdo loo yaqaana ku dhammaado, waxay marka samaynayaan in innaga iyo way kala duwan yihiin wadamada kale ay ku dhacayso. Cumaan iyo dhulka la yidhaahdo Yemen si xun bay ugu dhacaysaa, khasaarooyin bayna geynaysaa, badan bay geysanaysaa sida la qiyaasayo. Kuwaasoo leh daad leh buuraha matalan ama burcyada oo ay dhaqaajiso daad ku dhaqaajiyo ku rogo dhulka dhoobada oo innaga dhulkeenu dhagax u badan yahay buuraleyda, laakiin caalamka dhul badan dhulka badidiisu waxay leeyihiin buurahooda dhoobo weyn. Dhoobadaasu markay dhaqaaqdona waxay ku rog dhirtiiba fuqaysa, wax kastaa waa baaba'aya. Taas baa marka ay dhulkaas ku leedahay oo waxaa loo yaqaano mud slides ama dhulka oo maaragtay ay dhanbasho dhoobada, buurihii dhoobada ah ay dhanbasho bay keenaysaa, daad bay keenaysaa, dabayl waxtumisay keenaysaa. Intaas ba weynaada innaga marka waxaa la qiyaasayaa marka ay dhinaca Yemenid u gudubto mukulle iyo markay u gudubto inay innaga gufaaca inagu soo celinayso, gufaacadaasoo roob iyo dabayl iswata. Marka dadka ku nool areas waxa weeye inay marka hore ka digtoonaadaan, dadka jira oo safra gaadiidka badda ku safra ama Dubai ka imaanayaan ama Soomaaliya dhinaceeda ka waqooyiga ka tagayaan, iyaguna inay hakadaan oo ilaa laga gaaro wiiga dambe Isniinta, waayo marinkii ay mari jireen, xooluhu soo mari jireen, badeecooyinku inoo soo mari jireen, waa inta ay hadda haysato xoogga ku haysato. Waana ku jiraysaa arbacadan aynu maanta joogno ilaa axadda way ku jiraysaa. Haddii marka aad adigu iska maaragtay qaar iska xor noqotid oo gashid, dee waa wax ilaadaa dhibta timaada adaa isu keenay. Nimanka badda waxay isticmaalaan erey ah markay xilligeeda ku xisaabtamayaan, waxay yidhaahdaan nin baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi ilaa anigu haddaan doontayda badda habeenka u saaro adiga maamaana kuma aha, buu yidhi. Waa erey yar khaldan, laakiin wuxuu leeyahay macnaha anaa ugu talagalay inay qarqanto, waayo waan ogahay habeenkaas inay dabayshaas iyo duufaantaasu kacayso. Waan ogahay haddaba iyadoo la ogyahay marka duufaanta iyo dabayshaba inay kacayaan, inaan doonyaha la saarin iyo maraakiibta iyo intaba inaan la saarin baa loo baahan yahay. Dadku inay bilaabaan meelaha jeexyada dadka reer miyiga ah inay ka guuraan, oo biyo mareenka ama dabayshu wax ku yeeli karto, inay iyo roobka iswata wax ku yeeli karaan, inay haddeerba bilaabaan inay meel ka dugsoon oo ay kaga sabata bixi karaan tagaan. Duufaantaasu marka innaga insha allah roob ay noqonaysaa xoogeedu, laakiin ma xoog badna. Orodku waxa weeye 60 kilometer saacaddii marka Yemen joogto. Innaga xageena waxa lagu qiyaasay oo shalay lagu qiyaasay, saaka ma fiirin intay qiyaasteedu tahay, 8 mile saacaddii inay ku soconayso. Innaga wayna dhibaysaa barkee dhulkeenu waa bannaan yahay, waa 3 jibaar bisa dabayshaas markay bannaanka kusoo gasho buurta kasoo boodo. Laakiin inta buurta ubaa celi xoogeeda inaga celinaysa waxa weeye marka kusoo dhacdo waa hakanaya maaragtay orodkeeda iyo xawaarahdu waa isbedelaya. Sidaas weeye marka adeer dabayshaas waa anagana dadka haddana uga digeena horena digniin baan u sii. Xabiibo Mataan Hoori, Televishinka Caalamiga Star TV.